ciidamada ammaanka oo kaashanaya maamulka degmada Yaqshiid ee gobolka Banaadir ayaa howlgallo waxa ay ka sameeyeen xaafadaha degmadaasi iyaga oo gacanta ku soo dhigay burcad hubaysan oo dhac u geystay dadka shacabka. Maamulka degmada iyo ciidamada ammaanka ayaa maalmihii la soo dhaafay waxay dirdir gelinayeen sugidda amniga degmada maadaama shacabka ku nool degmadaasi ay cabasho ka muujiyeen burcad hubaysan. Gudoomiyaha ku xigeenka dhinaca amniga degmadaasi Cabdi Fattaax oo la hadlay Shabeelle ayaa sheegay in ciidamada ammaanka ay gacanta ku soo dhigeen burcad hubaysan oo dhac u geysanayay dadka shacabka isla markaana ka qaadanayay moobelada iyo sidoo kale gaadiidka noocyadiisa kala duwan, isagoo kula dardaarmay shacabka in ay ku kalsoonaadaan ciidamada iyo maamulka oo heegan buuxa ugu jira sugidda amniga. Marka la soo gudbo howlgalladii habeenadan dambe ay wadeen maamulka degmada iyo ciidamada degmada qaybahooda kala duwan, runtii burcad aada u fara badan ayaa lagu soo qabtay, kiisas kala gedisan ayoo tiro badan ayaa lagu soo qabtay. Marka insha allahu waana socod doonaa haddii ilaah idmo. Aniga hadda labadii usbuuc u dambeeyay ilaa 12 kiis oo burcada ayaa mataqaanay la soo qabtay, oo kuwa taleefano dhacaya, kuwa mootooyin dhacaya, kuwa baabuur aadiya dhacaya, kuwa mataqaanay ii sheegayaan caraq iyo khamri iyo bakhti dadkii mataqaana bulshada ahay ku dhex gadaaya oo mataqaanay dad ku dhibaateynaya. Almost marka annaku maanan magacyo goni maanan bixin, dhammaan burcad wixii ah waa burcad sharciyana la horgeeya. Gudoomiyaha ayaa xusay inay jiraan burcad dhac ka geysatay degmooyin kale ciidamadu ay gacanta ku soo dhigeen iyaga oo ku dhuumaaleysanaya gudaha degmada Yaqshiid, waxaana uu xusay in burcadda ay u gudbiyaan maxkamad si sharciga loo marsiiyo. Qofka burcadka marka la soo qabto, qofka koowaad badanaa waxa waaye burcadda waxaa lagu qabtaa waxa la yidhaahdo falgalaso, iyagoo markaas dambi gacanta ku jira wax warba dambigaas ha noqdo, inay qof dileen, inay taleefan qaateen, inay baabuur dhaceen, wax warba ha noqdo, markaas falgalaso isagoo qof ku jira ayaa la soo qabtaa. Then waxaa la geeyaa saldhigga booliska. Xilligaas wixii lagu soo qabtay muwaadin sheegana hadduu yimaado ama dadkii mataqaanaa ay lahaa haddii jiraan xoolidii lagu celiyaa tuuga, badanaa waxaa soo baxa marka qof wejigiisa la soo bandhigo oo social media ama idaacadaha kale ama dadka deegaanku tuuga ay ogaadaan in lahaayo saldhigga lagu haayo, waxaa imaanaya waxaa soo baxaya dad badan oo hore u qaaday oo degmooyin kala gedisa ka yimaaday, sidii ku yimidood kaaraan lagu soo qabtaa oo degmada lagu qabto kaaraan, wiil laba mid mooto ku soo dhacay kaaraan degmada la soo galay, mootiisa la soo qabtay usbuucan gudihiisa, saasoo kale mooto laga soo dhacay Cabdicasiis degmada ruuxadada lagu soo qabtay. Dhammaan dad marka waxay ogaanayaan marka qofkii tuuga ahay la qabto, way ogaanayaan, dad badan soo baxaya. Marka haddii xilligaas gaarigii uu soo dhacay ama telefoon uu soo dhacay laga qaado, waxaa soo baxaya dad kale uu dhibaateeyey. Marka maadaama dadkaas hantidooda aanan ka dhigi jiray aanan ka dhigi karin wax aan jirin, waxaan sameynaa tuuga iyo dadka eedeynaya waxaan u gudbinaa maxkamadda. Degmada Yaqshiid ee gobolka Banaadir ayaa ka mid ah degmooyinka saameynta badan ay ku yeesheen burcadda dhaca u geysata shacabka oo maalmihii la soo dhaafay farabaan ku hayay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Zakariya Axmed Muuse, TV Shabeelle, Muqdisho. Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadka aan account-ka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Inta ay in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier Wallet.